ana founderkii ama aasaasihii studio maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado sabarkiisu ugu horreysa dadkooda halka ka dayo waxaan leeyahay in aan waxna kusoo dhaweyo jubbaland kusoo dhaweyo xarunta kuwaaligaarka kasameeyo aada baan ugu faraxsanahay booqashadaada inaa noo timaado aada baan ugu faraxsanahay inaad raadka dowladnimadii aad gundika iyo aasaaskii aad u samaysay dhismihii jubbaland iyo duudii aad gelisay maanta inaad kusoo noqoto aad aragto mirahoodii iyo meeshay marayso dadkaaga aad la qaybsato aad baan ugu faraxsannahay aan kusoo dhaweynayna waa dadkaaga aad jeceloo kusugayay awalnaa kusoo dhawaabiya iyo dhammaan sanatarada iyo xildhibaanada kula soco iyo khiyaarta kalaba madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo hadal ka qaatay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey madaxda iyo shacabka reer jubbaland ogana mahadceliyey sida diran ay usoo dhaweeyeen isagoona dadka soomaaliyeed ka codsaday inay ku adkaystaan sidii lagu baahin lahaa xukunka dowladnimada iyo sidoo kale israacaa madaxweyne aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waa ku faraxsanahay aniga inaan imaado magaalada kismaayo caasimada kumeelgaarka ah ee dowladda jubbaland magaalo taariikhi ah soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh gaar ahaanna maadaama stateki labaad marka laga yimaado puntland stateki labaad oo dalka ka dhismo waxay runtii hawshii dhisidda stateki waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer jubbaland ayay ahayd hawl la wada rabay lagu wada faraxsanaa la wada raadinayay laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba culaysadeedu waxeedu iska leedahay laakiin runtii stateki-kan wuxuu daahfur u noqday sayidadii kale ee ka dambeeyey saddexdii stayni ku xigtay dhismahooda meel lagu yiibto lagu dhiirado dadku ay ku daysadaan waa dhisantaa nowna dhisana la yiraa ayay ahayd waxay ahayday stateki-kan iyo dadkiisu ku ugu horreeyey dadka soomaaliyeed u muujiyey soomaalidana keligeed inay wax qabsan karaan gudaha soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan marka runtii taariikh aad iyo aad xusuus fiican qurux badan leh ayay ahayd haddana meel fiicanna way maraysaa waxaa u dhamayna ilaahay idinkiisu u dhammaystirmaya dalkaani nidaamka federaalka ah ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay dabcan wax kasta bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa maamulada maanta jira culaysada haysto xag dhaqaale leh xag amnile xag maxaanka duuc walba leh laakiin haddana wixii maanta inta dhasho horaa ka dhaamiya weligeed ma dhicina way soo tarmayaan maalintii kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka jubbaland iyo maanta farqiga u dhexeeyaa daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan hore u soconayaan anaa wixii looga dan lahay ay gaaraan dalka soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimada ay ku baahi karto ummadduna ay hore inta u garato ay go-aansatay waxay ahayd nidaamka federaalka marka annagu insha allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay haddana waa ka shaqaynaynaa dadka soomaaliyeed oo dhan raditaankoodana waaye wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan waa wax ummadda soomaaliyeed dhan ay go-aansatay nidaamka dowladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka ah waana nidaam adduunya meelo badan u shaqeeyay annaga lagu ma shaqayn karaa haddii aan quruxsanno ka wada hadalno ku xajiso dimuqraadiyada soomaaliya ku jirtana maanta waa dimuqraadiya wada xaajood iyo wada hadal iyo istixgelin iyo iskaashi ku dhisan marka sidaasaa meesha la joogo lagu soo gaaray inta dhimana sidaas unbaan ku gaarayna haddii aan la yidhaahdo marka dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo ha lagu joogado ha lagu adkaysto in xukunka dowladnimada uu baaho uu degaanka gaaro dadka u dhawaato dowladdu mar walba wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa intay ku sugan yihiin magaalada kismaayo waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maxamed qaasim cali waxar t v-ga somali cable magaalada kismaayo me and my shady mohamed rig
اسمه فوش لما نهر سويدن تاجري ابو بلا سويدن جوان تريك ولا انت جوان اسمه ترسيران ابو سيرم تا سيرم تا ابو سيرم.